مناسبت لغو حسيه سند قردي لباتن يسدداد اجريتان كا سومالي لان تاس وكو بيغان حلق سومالي لان اي شاكتين سومالي انت يدا كلا اي كا قوضي اي كا دعدي مغالا ده هرقيسا اي حرونتا سومالي لان سيدو وركا نغوفا فاهيني محمد فارح مناسبت دا حسكا سيداد اي اتبان كمي سند قردي سيداد لباتن ادي كا سوريكتين مركا اي سومالي لان كودا واغدي قوني ستاكي دا سند يكون يا سغال بقول يا كوب يا سغاشنكي اي سيوين لغو حسي magaaladani caasimada ah ee Hargeysa munaasabada xuska 18 May ayaa ciidamada kala duwan iyo sida oo kale qaybaha bulshada ee Soomaaliland waxa ay gaadhay ciyaar ku mareen wadada halbowlaha ah ee dhexmarta magaalada Hargeysa waxaana halkaasii ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sida oo kale madaxda kala duwan ee Soomaaliland marti sharaf ka timi wadamada Afrika iyo sida oo kale kuwa kale oo ka yimi wadamada caalamka munaasabada sanad guurada 28aad ee xuska 18ka May waxaa halkaasii ka hadlay oo khudbad ka soo jeediyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka hadlay madaxweynuhu taariikhda ay leedahay maalintani iyo sida ay ugu weyn tahay Soomaaliland waxaan amray iyo bogaadin u diraya dhammaan ummadda reer Soomaaliland meel ay joogaan dabaaldegga xuska 18ka May oo ku beegan 18 guuradii la soo noqoshadii xorriyadda Soomaaliland. 18ka May waa maalin qadarin iyo maamuus ku leh dhammaan shacabiga Soomaaliland. Waa maalin qof kasta oo muwaadin ah qalbigiisa ku xarna, nacabku uu ka naxo. Waa maalin uu colaadiyo cadowga Soomaaliland. Waa maalin shacabiga Soomaaliland muujiyo cududdiisa. 18ka May 1919-kii reer Soomaaliland waxa u bariyey waasan oo ku suntan ereyadii Allaha u naxariistay Cali Sugule Burcarbeed ee ahaa waabaa bariyey bilicsan maalin bukhraan kiika bayre bahdii ka leexda ee boqonta gooya waa baaba Iisa qaranimada Soomaaliland waxaa lagu hoggaamiyaa tala wadaag oo ka kooban xisbiyo golayaal sharci dejineed garsoor iyo xukuumad ku joogta tubta dimuqraadiyadda xukuumad u darbaan adkaynta nabadda iyo xoojinta midnimada Soomaaliland iyo horumarinta maamul wanaaga xukuumada dareena shacbiyeed waa qaran xilka hoggaaminta ee ugu sarreeya isugu wareejiya hab doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhif iyo naadir ah qaaradda Afrika iyo adduunyada in badan oo ka mid ah. Sanad guurada 18aad ee xuska 18ka May ayaa sidoo kale guud ahaan waxaa laga xusay gobollada Soomaaliland. Xuskani ayaa waxa uu ku soo beegmayaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Guud ahaan ba magaalada Hargeysa ayaa ammaankeeda si weyn loo sugay. محمد فارح عماد ورقة 40 SBC هرقيسه